xubna ka socday xafiiska xireelinta qaranka ayaa kormeer ku sameeyey qayb ka mid ah xafiisyada xireelinta dowlad-goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ay u kurgaleen xaaladaha garsoorka ee ka jira xafiisyadaasi iyo shaqada ay u hayaan bulshada. Xiis Maxamed Axmed oo ka mid ah xubnihii ka socday xafiiska xireelinta qaranka ayaa ka warantay ujeedka safarkooda. Ujeedka safarkeena wuxuu ahaa xoojinta wada shaqaynta ka dhexaysa xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka iyo hay'adaha cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ugu horeyn kormeer shaqo ku tagnay xafiiska xeeraryaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaan kormeernay siday u shaqeeyaan xeeraryaha Koonfur Galbeed, sidoo kale waxaan aragnay kiisas ay gacanta ku hayaan oo markaas socday iyo kuwa kaleeto. Sidoo kale waxaan kormeernay xabsiga dhexe ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas ay ku xirnaayeen maxaabiis kala duwan, kuwana ay qaadanayeen ciqaabtooda, kuwana ay ku jireen garsuganimo. Sidoo kale waxaan kormeerkeena shaqo ku tagnay CID-da oo iyadana maxaabiis ay ku jireen, kuwaasoo baaritaano iyo lagu hayay kiisaskooda gacanta ay ku hayeen baarayaal. Sidoo kale waxaan booqanay saldhigga Baydhabo, asagana kormeer ku sameynay xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka. Wuxuu mar walba u taagan yahay xoojinta iyo tayeynta xafiisyada xeeraryaha ee maamul goboleedyada. Safarkeenan hadda aan ku imaanay Baydhabo ma aha mid uun ku eg Baydhabo uun keliya, waxaan tegi doonaa dhammaan maamul goboleedyada oo dhan, kaasoo safarkeenna u ah inaan tayeyno oon kor u qaadno xafiisyada xeeraryaha ee maamul goboleedyada iyo hay'adaha cadaaladda. Maxamuud Aad, Raadiyo Telefishinka CS, Muqdisho.